قبل كجبلي أفرية تمسنا غاد حسبة كل مية مالي والبيح وليه هذا هو دور صدي هراء يتهرم كي هراء كوكو قلي يتهرم كلا بات كوكو قلي بقى قبل لماذا قبلي بقول الله كدي جاني كوكو قلي هذي لدون يقف كقبيلة ما عندك ولا لين يو كده جانا ده ملحينه هي وتضع ومرأي عفمات كيدت كولنا وليهاي ولد جيني هاي تصالة واحد كوكو في لانتهاي هاي هنا أنا قبيلة عندك ما كوكو ولا لين هذا السنوات دي بينو ويجنو هل كانوا يشوفون يا مان هل كانوا يشوفون هذا دين على غلط هي هذا دين على سمعة سمعة لا أنت هي هذا من نمط ذلك هي وحب رشاد هذا هي عارف ما تكاد هي سياسي محمد الكعس او كترسن حسبي معارض كي وضني اور بهنت الله اللي ايا شعبك كل دقن قبل ذا قبيلة يمرود كي حسو كيدي اينا تاقيران اسبدل دون كحسبي معارض كي وضني ايو هو قامين يوم شرح حمد حويني حسبي قاسي دكتر عبد الرحمن محمد عبد الله عرو سيدو هذا الكوري قاي alaad guud iyo sumcadii guud ee qaranka hadda halka ay marayso ee dhamaan dadka jamhuuriyadda Soomaaliland way ka wada warhayaan waxa kale oo inuu ka warhaynaa sixir bararka sarifka qaliyoobay maciishada shidaalka sida ay dadkii danyarta ahaayeen bulshadii reer Soomaaliland meel kasta ay joogan ay u saameeyeen waxaynu arkaynaa xukuumadda iyo xisbiga kulmiye oo had iyo jeer ku celcelinaya madaxweynaha waa mujaahid iyo difaaca qaranka دفاع قرن كان هالكي جارسيان حكومة هذا تشوك تاوي نوغني مشاهد نمنا تضبط السنوات ده هراي أدل كان يدك نوغ يقولوا لي مرك أريمة هاس كهلا يانا إن ليه هن تضبط السنوات كدي أرين تبغى مشاهد أو كارد هرال حقدي يسوع علينا يان وحن بشهر سمع لا نشي جينا تضبط السنوات بخسارة تضبط السنوات وح معقولة ونرش ضد كان يضد كان وحكي بدله وما أنت برنامج شو أحس بكل مية ومدلة صهور يستاي كلامك له waxaan bulshada reer Soomaaliland leenahay walaalayaal xaaladda aynu ku qiimeyno ta hadda aynu marayno toddobadii sanado dib aynu weegno halkaynu joognay maanta halkaynu joogno haday dhinaca dhaqaalaha tahay haday dhinaca sumcada Soomaaliland tahay iyo haday midnimada dalka tahay iyo waxbarashada haday tahay caafimaadka haday tahay inaynu maanta dib isku eegno aynu isku qiimeyno si waxa aynu doonayno aynu uga gudubnay marxaladahan hadda aynu ku jirro waxaynu doonaynaa qabyaaladda ay ku ololeynayaan ee ay dadka ku soo saarayaan inaan tusaale idin soo qaato cidda maanta madaxweynaha iyo xukuumadiisa ku ololeynaysa qabyaalad iyo reernimo ee wax kale tahli kari weyday waxaan tusaale soo qaadanayaa madaxweynuhu halka uu degan yahay ama deegaamada uu ka soo jeedo oo uu degan yahay ugu horreysa degmada Dar es Salaam iyo Geedabli wadada uu maro iyo xaaladda deegaanka wadada loo maro dhibaatada laga maro haddaad soo aragtaan waxaad ogaan lahaydeen wax qabyaalad leedahay inaydan cid ku dooran haddaad aragtaan caafimaadka MCH laanta degmada caafimaad iyo xarun dhaqtar midna male aan balaas male 800 oo mitir wax ka yar buu jiraa xarunta caafimaad ee GW madaxweynaha halka uu degan yahay waxa loo tahli kari waayay in deer loo sameeyo MCHK oo waxa ku oodan ood garan waa oo kanaacay iyo dhibaato dadkii uu keenaysa hadii la doonayo qofka qabyaalad maanta ku ololeynayo deegaanada madaxweynuhu iyo wadada uu maro iyo caafimaadka iyo dadka uu la nool yahay uu la degan yahay tusaale waxay kugu filan tahay inaan qabyaalad cidda ma ku ololeyn walaalayaal doorka waxaan idin ku baaqayaa inaynu ku ololeyno inaynu ku doorano isbeddelka iyo musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi uu hoggaaminayo inaynu ku ololeyno oo inaynu ku doorano midnimada dalkan inaynu ku doorano barnaamijka qiimaha leh ee nolosha dadka taabanaya oo xisbiga wadani uu soo bandhigay waxaynu doonaynaa walaalayaal inaynu isqiimeyno oo xaaladda aynu hadda marayno iyo taynu soo maray labadaba isku xidhno waxaynu doonaynaa qabyaalad dugsi waxay dumisay mooyaane dugsi male doorka waxaynu u baahanahay inaynu iska hubsano cid aynu codkeena siinayno waxaanu leenahay midho daray haddaan bari duuduub ku liqi jiray doorka waxaan hubsanayaa dirxiin uu ku hoos jiro walaalayaal arrimaha hadda xisbiga kulmiye iyo xukuumadiisu ay ku ololeynayso waxaad tusaale inagaga filan wixii 7 sanado hore ay sameeyeen jahidnimo hadii laydin la yimaado waxaad tiraahdaan 7 sano maxaad qabateen waxay inagaga filan qabyaaladda iyo qoqobka ninka doonaya ee ummadda ku ololeynaya inaanu wax macquul ah ummaddan u qabtay inaanu la hor iman karin gobolka Gabli 14 sanado xisbiga kulmiye maalin walba wuxuu leeyahay hadda waa doorashadii hore iyo teeramkii hore uu ku galay iyo teeramkii labaad uu ku galay ba gobolnimada Gabli buu olole ka dhiganaya uu ku galaya 14 sanadood inay ku guuldareysteen oo waxba ka qaban waayeen ma haddana maanta ay doonayaan inay mar labaad inay yiraahdaan shaqooyinkan oo caasan qabanayna walaalayaal waxa tusaale iyaduna inuu ugu filan gobolka Muradjeex madaxweynuhu kasoo jeediyo iyo Soomaaliland meel ay joogtaba xalaal waxay ku kala duwan yihiin xagga waxqabadka iyo horumarka iyo 7 sanadood wixii laga qabtay inaan waxba ka jirin